mid ka mid ah beelaha dega Puntland gaar ahaan gobolka Bari oo kulan ku qabsaday magaalada Boosaaso ayaa taageeray doorashada qof iyo cod ee golayaasha degmooyinka Puntland kulanka ay ka qayb galeen nabadoonada wax garadka dhalinyarada iyo haweenka beeshan ayaa ugu horeen waxa ujeedkiisa ka warbixiyay Faisal Dahar Ciise oo ka mid ah aqoonyahanka beesha ee runtii kulankan waxaan isugu nimi in beesha Cabdikoombe ay ku taageerto doorashada qof iyo cod ee ku dhisan cadaalad waayo waxa way wixii cadaalad iyo wanaag ku dhisan beeshuna markii hore ay ahaan jiray beelaha Puntland wanaageeda iyo horumarkeeda jacayl oo ka shaqeysa maanta inay taageedho doorashada qof iyo cod doorashada qof iyo codna waa hanaan ka saari kara ummada waxa ay kala sheeganaysay qodobka uu saari kara in qof walba codkiisa wax ku doorto waxna ku diido adduunkana maanta aynu joognana dee waa ogtiin dadka cod iyo qof ku dhaqma wanaaga iyo ka heleen iyo horumarka ay ka gaareen sitaas ay u noqoto waxa wanaagsan ayaa beesha Cabdikoombe sida ka muuqata boorkeena waxay taageeraysaa doorasho qof iyo cod ku dhisan cadaalad qaar ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee beeshan wax garadka iyo nabadoonada ayaa hadal soo dhaweyn ah ka jeediyay kulanka ka dhalinyar ahaan beesha Cabdikoombe iyo udubaxaadka bulshada iyo ganacsada kulliga waxa loo baahan yahay in barnaamijka loo midoobo oo si fiican looga soo muuqdo oo aan la dhayalsan oo qofba qofka kale u sii gaarsiiyo xuquuqda reerkan aad looga shaqeeyo aad baan u mahadcelinayaa xukuumadda hadda joogta ugu mahadcelinayaa sababtoo ah madaxweyne intuu isku dayay saddex degmo laba laga guuleystay barnaamijkii dib ugu laabtay halkaa waxaa ka muuqata dhiiranaan iyo mustaqbal ifaya in muujiyo wax walba oo wanaagsan tulku waa taageerayaa beesha Cabdikoombe oo Jambeel inay taageerto doorashada oo danta ugu jirto shacabka Puntland danta ugu jirto cid walba oo siyaasadan ahaan kalena aydan ugu jirto inay taageerto horta wax runtii aad iyo aad loo soo dhaweeyaa weeye aad baan u taageeray aad baan u soo dhaweeynaa ka dhalinyar ahaan iyo ka warur ahaan iyo ka bulsho ahaan ba aad baan u soo dhaweeyneynaa haddaan nahay annaga dhalinyarta beesha Cabdikoombe ee Jambeel waxaan taageereynaa doorashada qof iyo cod waana xoojineynaa guddiga doorashooyinka wax laga rabo cadaalad inay cadaalad u sameeyaanin ummadan oo cadaalad ku dhaqaanin waayo haddaan cadaaladi jirin waxba ma yeelan maayaan marka waa soo dhaweyneynaa ka odayaal iyo waxgaradba waan soo dhaweyneynaa si mug iyo miisaan leh sababta u soo dhaweyneynaa waxa weeyaan waxaan garanaynaa danta ugu jirta dadka iyo deegaanka ugu dambeyn markii uu kulanka soo idlaaday kadib waxaa laga soo saaray war saxaafadeed kaas uu warbaahinta u akhriyay Cabdullaahi Axmed Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada beesha beeshu waxay soo dhaweyneysaa isla markaana taageeraysaa doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka laga qaban doono beeshu waxay taageeraysaa in Puntland laga dhaqangeliyo nidaamka xisaabta badan iyo doorashooyin ku dhisan xor iyo xalaal sideen wada ogsoonnahay beesha Cabdikoombe Jambeel waxay ka mid ahayd aasaasayaashii maamul goboleedka Puntland ee lagu aasaasay caasimadda Garoowe ee gobolka Nugaal sanadkii 1998. Sidaa daraaddeed mar walba beeshu waxay soo dhaweyneysaa wax alaale iyo wixii waxtar u leh dadka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed beeshu waxay daadfaynaysaa wax alaale iyo wixii lid ku ah wadajirka wada lahaanshaha iyo walaaltinimada beeshu sidoo kale waxay soo dhaweyneysaa in wanaagga laga wada shaqeeyo iyo wixii waxtar u leh dadka iyo deegaanka beeshu waxay ka codsanaysaa guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland in ay dib u eegaan qaabka loo qaybiyey seejooyinka degmada Qandala sida aan ka aragnay seejooyinka la baahiyey buruuc oo ka tirsan degmada Qandala oo ah deegaan ballaaran waxaa lagu qoray hal seejo sidaa darteed waxaanu leenahay deegaanka buruuc hal seejo kuma filna marka loo eego bulshada degan iyo baaxadda dhuleed ee deegaankaas beeshu waxay aaminsan tahay in qof iyo cod yahay habka ugu wanaagsan ee dadku codkooda ku dooran karaan qofka ay isleeyihiin waa qof mudan in uu qabto xilka loo dooranayo ugu dambeyn beesha Cabdikoombe Jambeel waxay shacabka reer Puntland gaar ahaan iyo dadka Soomaaliyeed si guud u rajaynaysaa guul iyo baraare iyo himiladooda oo uu higsadaan qadar Cabdulqaadir Xuseen warbaahinta SBC Boosaaso.
كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب هذا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعقا ديريسو آن واح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي ديها جمالية ديت